بسم الله الرحمن الرحيم اسم غلارة جونك سنة خيارته يا صاحي هذا هو نجلس على مركز سود وهذا حلا يستقبلك وها هل مرة اللي برشدة لجوسي داي ورقد حي يحيي هاي قدوم برلمان كا صوماليا أقل كيس هو سه آذن مذوبي أما شيخ آذن مذوبي warqaddaasi ayaa waxaa lagaga hadlay oo lagu maaragtau soo celiyey oo xildhibaan looga dhigay nfahad yaasiin xaaji daahir oo n horay caqabad ugala kulmay guddigii doorashada heer federaal ee fidt haddaba halayto warqaddan xaggay ka soo baxday maxaa looga dan lahaa n fahad ma noqday mase noqon doonaa mase noqon karaa xildhibaan ka tirsan aqalka hoose haddiiba laacala uu noqdo se yanii maxaa soo kordhaya dad badan ayaa laga yaabaa inay wax iska weydiinayaan waa marka koobaade bal horta warqadda kursigii hob sideean iyo lix yani xalayto loogu maaragta soo daayey ama xildhibaankan loogugu magacaabay fahad yaasin xaaji daahir ayaa waxa ay u dhigan tahay oo lagu sheegay waa filaya dad badan oo idinkaidin ka mid a inay arkaan laakiin waa dul maraya o waan maaratato si aan markaasi halka aan u jeedo aan u abaaro wer murtiyeed ku saabsan baa layidhi kursiga hob sideean iyo lix ee deegaan doorashada hirshabelle ujeeddo go'aan ka gaaris kursiga yani hob sideean iyo lix ee aqalka hoose ee baarlamaanka dalka kaasi oo yacni deegaan doorashadiisu ay tahay amaba ahayd magaalada beledweyne ee xarunta dowlad goboleedka hirshabelle warqaddu waa waradan ok marka waxaa lagu yidhi warqaddan oo laga dhigay inay ka soo baxday yani gudoonka baarlamaanka ujeeddo go'aanka gaadhis kursiga hob ianiyolix ee eh, deegaan doorashada hirshabelle guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya markuu dib u eegay doorashadii sida tooska a looga baahiyey warbaahinta ay sida daahfurnaanta leh ugu tartameen labada musharax ee kala'ah fahad daahir axmed iyo axmed dayib axmed daahir sidoo kale markuu garowsaday baa la yidhi in matalaadda hal beel oo keliya si gaara uga maqan tahay tan iyo doorashooyinkii dalka taasoo xadgudub dastuuri ah ku ah dadka ku aftirsada kursiga yani hob sidean iyo li oo waayay xuquuqdii uu damaanad qaaday dastuurka meelkugaadka ah ee dalka iyo weliba xeerarka doorashooyinka <muchos> dadban markuu arkay guddoomiyuhu in doorashada kursigan ay si wada jir ah u qabteen dhammaanba gudiyadii loo igmaday ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal sida sid iyo fiid iyo weliba guddiga xallinta khilaafaadka oo ay ka joogeen xubno sarsare oo guddiyadaa ka tirsan markuu arkay haddana guddoomiyuhu aragti badana codasiyadii isdabajooga ah baalidhi codsiyadii ma aha codsiyada lain wbaa aa markuu arkay codsiyada is-dabajooga ah oo ay guddoonka golaha shacabka u soo gudbiyeen madaxweynaha madaxweyne kuxigeenka iyo guddoonka baarlamaanka hirshabelle markuu arkay haddana in hanaanka loo maray magacaabista odayaasha dhaqanka ee xulista ergada iyo qabashada doorashada kursigan uu ahaa mid loo maray sifo sharciya ayna ka qayb qaateen odayaashii saxda ahaa ee hormuudka u ahaa xulista ergada ee doorashadii intaasoo dhan markuu gudoomiyuhu qaarnaogaaday qaarna uu arkay waxa uu go'aamiyey oo hoosta ka xariiqay oo uu soo saaray go'aankan baalayidhi ko mudane fahad daahir axmed maaha fahad yaasiin mudane fahad daahir axmed waa xildhibaanka rasmiga ah ee ku mateli doona beesha iskale kursiga hob sideeanyo li قولها الشعب كجمهورية دا فدرال كصوماليا لقب اللعبة مانتا أو أي تاريخ لقب اللعبة مانتا أو أي تاريخ دو محي تاي دو. مانتا أو أي تاريخ دو تهي يعني إن مركو متلا يباشا تاريخ ذا مانتا أه إن يعني بيجكا لباد أيان ماركتاهي تو إن يعني فريّة و dmaxaanu idhaato geeddi scokani qaabka matalaadda uu ku matalayo beesha okay bejka labaad ayaa waxaa lagu yidhi oo uu maaratato uu kaga hadlaya yni qoraalku akanaa bejka labaad marka maanta oo ay taariikhdu tahay baa la yidhi <lif> yo-bishadisembar uuna la xuquuq yahay dhammaan xildhibaanada kale labo waxaa kale oo gudoomiyuhu uu go'aamiyey waxaa la farayaabaalayidhi xoghayaha golaha shacabka iyo dhammaanba hay-adaha kale ee ay khusayso in ay u fududeeyaan xildhibaanka dhammaystirka xuquuqdiisa xildhibaannimo mudane wa bilaahi tawfiiq mudane sheekh aadan maxamed nuur guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka somaaliya ayaa lagu yani qoray oo lagu saxiixay yani maxaanku idhahdato qoraalkan okay waynu aragnaa baan filaya qoraalkan yani la baahiyey ko qoraalkan horta xaggee laga soo saaray yaase soo saaray go'aankan <chat> ama qoraalkan waxaa n lagu sameeyey magaalada la yidhaahdo inta anigu aan xogta ka hayo n istanbul oo ah caasimadda dalka turkiga halkaasi ayaa lagu qoray lagu abla ableeyey wixii la heli karay loo isticmaalay say tahayna loo habeeyey halkaasaa lagu qoray oraala waxaa la qoray ooalaqoray oo loogu talagalay sidiisaba qoraalkan qoraallo badan oo diyaarsan buu qayb ka yahay qoraalkan waxaa la qoray siaxogaank aalobishii oktoobar daaa aora laakiin xalay ayay ku haboonaatay xilligii lasii dayn lahaaoaa En, dalka turkiga magaalada istanbul yani ya haddii aanan khaldanayn ayaa lagu diyaariyey qoraalo badan oo la qoray ayuu qayb ka yahay oo loogu talagalay mid walba xilliga ku haboon in la sii daayo dadka qorayn anugu hadda waa hebel iyo heblaayo midna ma oranayo laakiin magaalada istanbul ee xarunta labaad ee dalka turkiga ayaa lagu diyaariyey xubno jooga aya halkaasi ku diyaariyey waa la dhammaystiray mudda gacanta lagu hayey xalay sakbarkii ayaa la sii daayey ama la baahiyey yaa baahiyey xagese laga baahiyey magaalada jigjiga ayaa laga baahiye mha agaso liagaaxgaa hayo aaaa soo li halkaa marka laga soo geliyey baraha bulshada waa la baahiyey waa la kala tuuray anugu garan maayo an iyadoo meel walba laga soo gelin karo waxa loo xushay jigjiga in mara ay noqoto barta laga sii deynayo ama laga baahina dhowr qof ayaa marka halkaa ka geliyey waxa yaab le in mid ka mid a baraha bulshada ee madaxweyne mustapf uu leeyahay in lagu baahiyo o la ihado sbm n goobaha uu madaxweyne mustaf isagu leeyahay wax ku qoro omarat wararka dawladda degankasomaalida lagu baahiyo ayaa halka lagaga tuurayiu jiiina weli ku jirto iaayaalyii xildhibaan fahad yaasiin oo si rasmiya loogu magacaabay ya u magacaabay majijiyaba loga maacaabay ma madaeyne mustaaumagacaabay maanaa umagacaabay magabad aila joogta u magacowday ciddii umagacowday yan markaa waalaga dhigaa waradda waa ku qoran laakin warada waxa ku qoran gooni baauga hadla goortii laqoray iyo goobti lagu diyai octoa eeanada waraaa la qorayey oo la dhamaystiray oo mid walba xiligeeda loogu talagalay in la baahiyo o waradani qayb ka ahayd magaalada jigjiga ayaana laga baigameeo aalaga baahie lain nuxurkaiinaaooaaawaa magaaladajigjigai laga bahiyey saddex facebook lagu kala baahiyey mid uu yahay s dm oo wakaaladda wararka deegaanka ee madaxtooyada dawladda deegaanka soomaalida laga lee yahay intaasi waxaan u malaynaya waa iga haysan way ku jirtaa haddaan laga saarin way ku jirtaa warqaddan iyo qaabkii warka loo qorayba halkaasaa marka laga baahiyey magacaabistu halkaasay ka dhacday ma garanaya inuu meshaas joogay aadan madobe oo halkaa warada uu kasoo qoray aniguo aadan madoobe baydhabaan ku ogaa ok ujeedada marka laga leeyahay iyo danta iyomahmiyada warqaddan xiliga loo soo saaray maxay taaymadaxweyne xasan sheh maxamuud madaxweynaha dawladda federaalk ah ee dalka somaaliya waxa uu ku sugan yahay dalka maraykanka magaalada washington ayaa waxa uu kaga qaybgalay shirkii madaxda afrika iyo maraykanka halkaasi si, si weyn baa looga wada hadlay dowladda maraykanka iyo dowladda soomaaliyana waa wada hadleen waxyaalo fara badan bay ku wada hadleen taageero dhinacyo badan oo maaragta de tii afrikaanka loo ballanqaadayay iyo mid dowladda soomaaliya u dheeriya oo ah ka caawinta soomaaliya ee la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo caga u taagidda ama ucaga ama says u dhigidda hay ado dawliya oo yani macaahiddii dawliga ahaa oo sal adag leh in iyagana sayska loo dhigo oo yani n uh, good govrnc waxa gaaladu ay yidhaahdaan in maaragtay soomaaliya laga caawiyo waxyaalaa noocaasa ayaa si gaara ay uga wada hadleen dowladda maraykanka iyo dawladda soomaaliya intaa kadib in, waxaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud kulamo uu la yeeshay saraakiil sare oo kala duwan أو دولة أمريكا أو بنتاغون كو قيب كي يهي وسير كي دفاع إدلو دا سوماليا سقنا والله سعلا كدب وحلو بالمي وعذريه أي نو أرقني أي نو دا داوني أي معجزة دا نقضي أي كدا أي مجال دا مينيابوليس أي حرونت استيت كا إن ميناسوتا يعني soo dhowayn taariikhda madaxweyne soomaaliyeed aan loogu soo dhoweynin qurbaha xasan sheikh waa uu tegey hadda ka hor isagoo madaxweyne ah waxaynu markhaati ka ahayn oo meelo badan ku jira yani isagoo lagu mudaharaadayo oo lagu qaylinayo oo lagu dhawaaqayo y waxaan uh, filaya fiftnkii inay ahayd oo minneabolis ay ku dhawaaqayso ku qaylinayso ana yacni shacabkii soomaaliyeed intii kartay ee ka gaadhay iyadoo oo baraf da'ayo oo maxaanku idhaahday to wax badani ay jiraan ayay u soo xaadireen inay madaxweynaha soo dhoweeyaan maxaanku dhahdayeto silla furnaana oo aanu jirin hal qofa oo mucaaradaya iska daa hal qof oo mudaharaadee iaan xitaa aragti ahaan looga soo horjeesanin taasaa marka waxay qasab ka dhigtay in shucaac lagu furo yani booqashada xasan sheekh maxamuud in shucaac lagu furo oo indhaha laga sii jeediyo yani waaahada ahaweynti nabad iyo nolol wa salaamaya dhammaantoodba hadda xafiiltan siyaasadeed ma jiro laakiin yani raadadkaiygyo waxyaabaha iyagu ay caanka ku yihiin ba waxay tahay in aan yani inay dadka marata markay indhuhu meel isusii jeesadaan inay isku dayaan in ay xagga kale wax u rogaan ama ugu yaraan ay dhimaan <muchimus> saamaynta oo hadalhayn kale oo saamayn leh ay ku dhex furaan kursigii marka hob siean iyo li ayaala yidhi kaasaa ugu saamayn badan iyo fahad yaasiine aanku dhex tuurro birif wa la tuuray jigjigaa laga tuuray mara muhiimadda ujeedada iyo xaqiida dhabta ah emaaay wa u jireen ynibiyada combyutarkii yni laga diray kii lagu sameyey wix o dhan aa wax caddaana way oo la wada hayo oo maxaanku dhadt la helayo marka saamaynta in la dhimo oo meha aragtxoogaa ugu yaraan sidii fynusti in la gaabiyo taageerada xasan sheikh maxamuud uu maraykanka ka helay oo runtii la qaadan waayey oo yar u cuntami weydey inta shuush lagu furo ahamiyadda iyo ujeedada ugu weynay taasay ahayd okay fahad yaasiin xaaji daahir lacalla warqaddan maxay uga dhigan tah in magaciisa loo isticmaalo hadduu raba sawi raalligo ka ana aniga marnaba ma dhahayo fahad baa qoray iyo hebel baa qoray iyo heblaaya qortay ma dhahayo laakiin in asaga magiciisa saa loogu isticmaalo oo maxaanku dhaah la yidhaahdo aanma s waraduse ma sax ba waradda waan sheegay fahad yaasiin haddii uu yni isagu ku faraxsan yahay oo uu ku qanacsan yahay in magaciisa loo isticmaalo yni nooc kaste oo bahdilaad ah oo yn layskaga daba imaanayo oo aans wax badan ahayn o maxaanku dhahdato yni saamayntii siyaasadeed iyo shakhsiyaddii miisaanka cuslayd ee u ahaa ayay aniga ii muuqata in meesha ay ka baxayso sababtoo ah nimeel walba ka muuqa waa lagu munadbeelaa siyaabo kala ahayd laakiin in isaga magiciisa la isticmaalo oo la yidhaahdo sidaa la yidhaahdo waxaan u arkaa inay tahay mid ynisaga meel kadhac ku ah waa suuragal macquul weye in loo arko inay tahay wax wanaagsan oo maanu ae ilaha dadka aragtida waa u kala duway nugu waana iska aqli yarahay o runtii aligaa yarka ah waan ku haldanaan karalakin sida hadda ii yar mutain maamagciis saoma wax kale oo la isticmaalo yaad modaa in lawaayo mara

axaad moodaa qof aan la soconin yanii wuxuu ku leeyahay guddoomiyaha ayaa ka go'aan gaadhay guddoomiyuhu kursi beeluleedahay kamana go'an gaadhi karo mana oggolaan karo mana diidi karo kamana go'aan gaadhi karo beesha ayaa iskale guddi doorasho ayaa baarlamaanku u saaraya mar haddii tii hore lasoo dhaafay waa nidaamka qaabka uu yahay aniga aragtidayda

danadooniwmimuuqday waa goonidooda ay lakiin xiliga iyada ah waxaan u arkayey mid ka mida caqabadaha waaweyn ee dwladnimadasomalimncawayba dhacday waa la joojiya somaaa ka joojiymdadki u arkahayey inuu halis ama caqabad ku yahay nidaamka dawligaa ee somaliya oo uu doonayo shaksi aan la dooran inuu maaratato gacanta ku dhigo aab kaaau diidaa animayn milkiile yala dhhi jirayaa milkiiwaanilaa somalidu ma ina dooran qof qof milkiile noqon kara saaaan marka uga soo horjeeday anugu okay way dhacday waa laga joojiyey say dooniba ha ku imaato dagaal siyaasadeed oo aan waxba laysu reeban oo maxaanku hadato mindiyaha layskula kufayo yaa socday waxaad ogeydeen baa dhacay maodaygii dhaban cad ahaa kolba musr laga bixiyey intaad ogeydeenba mxaanudada kolba meel hoobiya lagu garaacay ilaa ugu dambeyntii dheshiike laskula dhacayhotelk maarortrordhote yni marxalad lasoo maray bay ahayd hadda dib aad ogu noqon mayo laakiin guddigii doorashada ee fid ayaa joojiyey oo isaguna qayb ka ahaa dagaalka way hir gashay sidai ay wax u maragtay loogu talagalay bay u dhaceen maanta kursigan guddoomiye maya ka go'aan gaari kara maya baarlamaanka soomaaliya ayaa waxa uu u saarayaa guddi guddigaa marka uu u saaro waxawean beeshiibaa laysugu yeedhayaa odayaashii besha ergadoodii qaabkii la marayay umbaa la marayaa halkaasaa marka ergadii soo dooran lahayd

oo wajibaadkiisa guta manoqonao sababto hadduu noqonayo hadda intuu yimaado ha jooga xamar oo ha ka shaqeeyo oo ololihiisa siyaasadeed iyo qorsheyaashiisa ha ka mramarka nin asagii dembi isku xukumay ma aha anigu inaan shaksiyadiisa weerarayo laakiin habdhaqanka muuqdaan wuxuu yahay fahad inta big yidi oo maxaanku aa weliba waagii markuu baxay dadkii ugu horreeye ka hadlayo xogtiisa helay baan ku jiray oo maxaanku aato gaariga uu raacay maaanku da alaabta ee turkiga oo maxanku a waxaasa hadda lagu qaaday dhihi maay horaan u edi ayuu saa ku baxay okay ninkii marka saa kaga baxay muqdisho intuu turkiga tegey wuxuu rabay kusoo hadlay hal kelmad ah oo uu yidhi intuu turkiga joogay waraysigii uu bixiyey kelmad kasta oo uu yidhi baayaa waxay noqonaysaa yacni n faldambiyeed ama khayaane qaran ciidankii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka mas-uul soomaaliyeed oo loo magacaabay oo isaga xilka maragtay ka uga dambeeyey ayuu yidhi waa shabaab e yaan lala shaqaynin khayaano qaranoo ka weyn ma jirto

iyo baarlamaankii uu ku mateli lahaa ama uu fadhiisan lahaa yaa laga rabaa laakiin xildhibaan fahad yaasiin xaaji daahir ma aha mana noqon doono afarta sano ee hadda aan ku guda jiro yacnii n xili baarlamaaneedkiisii baarlamaanka soomaaliya kamana mid aha kamana mid noqon doono baarlamaanka uu ka mid yahay ee xalay loo magacaabay ayaa la rabaa teada kale odayga waayeelka a ehludiinkaah maxaanku daabeshiisii dhexdhexaadinaya in lagu maxaafsadaahi iyadana naftarkeeduna waa gef iyo meel kadhac kale weyaan marka waaanleeyahay saaxibada nagu soo biiray haddaan in yar u dulmaro warbxintan waxa ay ta kaga hadlayey xildhibaan magacaabidda aaalki faadi yaasiin xaaji dahir xalay sabadkii baa la baahiyey

waxa lagu baahiyey bogagi lagu baahiyey safka hore kaga jira bogga madaxtooyada dawladda deegaanka soomaalida ee lagu magacaabo somali digital media ayaa lagu baahiyey oo ka mid aha bogagin lagu baahiyey markii midaa laga soo gudbo muhiimadda iyo ujeedada loo baahiyeyna waxa ay ahayd in yni laga sii jeediyo indhaha shacabka soomaaliyeed taageerada qurba joogta soomaaliyeed gaar ahaan maraykanka siiba statka minnesota n xaruntiisa saanfilayo minneabolis shirkii lagu qabtay ee soomaali oo dhan ay marataayto madaxweyne xasan soo wada dhoweeyeen oo ay xalay oo dhan iyagoo barafku ku da-ayo ay nhalkaasi ay isku marxabaynayeen ayaa loogu talagalay in indhaha lagaga sii jeediyo ujeeddada iyo danta laga lahaa inta unbay ahayd yani saamayn in lagu yeesho ubadsocdaalki madaxeynaha maadaama gudihii dalka ay dowladda soomaaliya taageero boqol kiiba boqola ka heshay in haddana boqol kiiba boqol taageero lagu qiyaasi karo ay qurbaha ka kasbato taaswaa siyaasad laysuma ogola lakin a xiligeedi lamajoogo saasoy tahay hadana nbahda nabadiya nolol dadaalkooda waa ku jiraan wayna ku mahadsan yihiin inay dadaalaan oo ay tabartooda isticmaalaan wamara si loo saamayn loogu yeesho marar badan oo kalena waynu aragna marar badan oo kale oo tashuush sloogu furay dagaalkii dhammaa ee argagixisada yaa ogeyn tashuushkiisna lagu furaoo mid ka weyn kii maaauat qaraxii zobe t ayaynu ogeyn isagana tashuushkii lagu furay emaanat mudd lawaday ani guriga farmaajo mar laynagu maragtajahawareeriyeyiyad oo ma maydadkiiymarata xubnihii dadka soomaaliyeed ay daadsan yihiin suuqa sobe ayaa waxaa laynagu garab waday dhisme guri yani kolba tallaabada maragta la qaado ee saamaynta yeelanaysa ee bulshada dhinacu wada jeedin karta ayaa laga hortegayaa oo la kala dhantaalaa taasina marka waaqayb ka mi a aab siyaasadeedka ay isticmaalayso nabadiyo nolol faad yaasin haddii isaga ay dan ugu jirto isagaa garanaya magaciisa in loo isticmaalo yani anigoo aragtideeda waxaan u arkaa magac dil tan kale eyani maragta ma noqon karaa xildhibaan maya ma noqon kara hadda mudaxileedkan baarlamaanka sababtoo ah kuwii ay isdagaaleen ee dalka uu uga qaxay oo weliba uu argagixiso isaga oo taliyaha nabad sugidda ah uu ku sheegi waayey ayuu isagoon xil haynno bannaanka jooga kasoo eedeeyay oo ku yidhi waa argagixiso sida daraaddeed kama noqon karo xamar maxaanku dhahdayto xildhibaan laakiin anugu waa u aqoonsanahay inuu yahay xildhibaan dibad jooga baarlamaanka uu ka tirsan yahna ma garana iaajeo